السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا له قالي يا هادي أدي يا إذن سلام يا سلام إسلامك يا إذنك سلام يا سلام كدب ولا شيء مري على عبدي أو إذن سلام يا سلام إن ولا له قالي يا هوا حرام ما تناك هل برنامج أدي أدي حساس ضروري ولا راح صومالي هو يوينك يا أبا ولي بإن لك راح الله إن شاء الله تعالى إن هو سؤال أيا كويدين يا يا أبا لبدينا بسؤال أيا ندي ويدين يا هدي قبل هذا ولا بعثن سنة كير سديد يتون سنة إلا بعثن سنة كير ee ku keenstay wiil ee ku dhaqay hooyo go'aanka ayaan gaaray in wiil ayaan keensanayaa inaan guursadaana rabaa aniga ayay iga soo gooday go'aankayga waaye ee aab iyo hooyo maxaa sameyn lahayd run ahaantii waxay kula noqon lahayd wax aad iyo aad u adag haddana aad u aragtid wiilka waliba inuu ayada macnaha sayskeeda camal da'adeed uu yahay uu yar yahay wiil yar uu yahay run ahaantii waxay kula noqon lahayd wax aadan qaadan karin maskaxdaadana aadan siin karin ayay kula noqon lahayd waxaa sameyn lahayd inaad gabadhii cadaadis badan gelisid inaad daqdi gelisid inaad micnaha wax walba taleefanka qaadid inaad guriga ku xariisid inaad dhahd meelna ma tegeysid inaad micnaha aad control zaa'ida ku samaysid ayaa sameyn lahayd laakiin taas ma ahan xaaladda way ka duwan tahay waxaad sameynaysaa hadduu ilaah yiraahdo waxaa rajeynaya inaad taladaan kuwana qaadan doonto ama sameyn doonto hadduu ilaah yiraahdo iskuna fahmi doontiin run ahaantii horta gabdhaha markay intaas laala egyihiin haddii ay go-aan qaataan ee ugu talagalaan inay go-aan qaato way adag tahay sida looga soo celiyo go-aamadooda waay because wiilasha way ka go-aan adag yihiin runtii wiilasha way ka adag yihiin way ka micnaha haateeda kale way ka rabitaan badan yihiin in micnaha ay guursadaan ay rabaan go-aankooda gabadha haddii go-aan ku gaarto inay nin guursatana sida looga soo qabto way adagta waa arrin aad iyo aad u adag laakiin waxaan ku leeyahay hooyo iyo aabe iyo walaalo iyo adeero marka ugu hore horta gabadhan jacayl ayay u baahan tahay jacayl sii jacaylkay u baahan tahay haddii guriga ay ka weyso xiraasanaysaa mid ay bannaanka ooga hesho ama ha ooga hesho maxay ahayd inuu shukaansado amaba ha dhowaan ku guursanaya hadduu doono been ha u sheego waxay raadinaysaa qof ay nafteeda jacayl kula jisho marka haddii aad buuq iyo qeeli iyo dagaal iyo qabaca ka horgeysad gabadhaada waxay arkaysaa in micnaha qalbigeeda uu maxay ahayd uu calayda inay darantay adduunkan waagii gabdhaha la celcelin jiray ama maxay ahayd buuq lagu furi jiray ama maxay ahayd nolosha lagu cariirin jiray waa laga soo tegay waay because telefon baa laga soo wacayaa messengerka laga gashakana ama waxaa laga soo wacaya whatsapp anyway laga soo wacaa sagaashanka qof la jooga camal oo kale loola sheekaysana adigii gabadhii waa iska fiijis qalbigeedana korkeeda bisa kula jooga qalbigeeda meelo kale u jiraa waay because ninkii soo waco oo dhaho waa ku jeclaha ama waa qurux badan tahay waxayba leedahay halkaasaa lagaa jecelyahay xaafadda dhanba lagaama jeclo meesha lagaa jecelyahay aad marka yaa ugu wacan inaa saa loo fiijiyo familyga ugu wacan laakiin haddii familiga gabadhii marka ugu hore ay arrintaas soo jeediso haddii qalbiga loo dejiyo waxaas dhan kuma hordeyso waxay helaysaa waqtigeeda inay qaadato inay wax badan ka fikirta helaysaa okay wiilasha dhallinyarada ayagana madaxa inay ogu istaagaana jecel yihiin hooyadii abahana kala hadlaan waay because haddii gabadh ay aragto hooyadii abaha inay wiilka lagala hadlaa walaalkeed lagala hadlaa laleeyay waxaas ma jiraan gabadha faraxa ka qaad maxay ahayd loo dareensiiyo gabadha in free laga dhigo oo maxay ahayd free banaanka looga dhigma laakiin dee hooyada mar walba ee saaxiibkeeda ugu dhow ee hooyada ka dhigato wax ka halaabaayo ma jirto wax walbana way u saxsamayaan wayna u sheegaysaa wax walba haddii hooyada wax walba u sheegta gabadheeda ee saaxiib la noqoto mustaqbalkeeda wuu hagaagayaa mustaqbalka gabadha waxa hagaajin kara waa hooyo hadday u nooshay haddii ay u nooleen qofka ugu soo dhow ehelkeeda ama walaalkeeda ama aabaheeda a hagaajin karo waxaan leeyahay ilaahay gabdheena hanoo soo hanuuniyo hooyooyinkeena ilaahay xaqa ha tuso wanaaga ilaahay ha tuso gabadha markii ay wax jeclaato ama ay ku dhahdo qof baan jeclahay ama aan raba ama go-aankaygaan u yahay iloba ilo waxaa idin leeyahay insha allah inaadan maxay ahayd aadan xanuun ama daqdi aysan kugu noqon doonin ood isku dayi laheyd falankii gabadhaadan ay ku badbaadi laheyd ninkaasna ay iskugu xumaan laheen tartiib gabadhaadoo micnaha waxba aanan probleem aanan la kulmin qadka ninka ooga bixi lahaa fikirkaas hooya looga baahan yahay adiga ayaan kula hadlaya insha allah tacala waxaa rajeynaya inaad ka videogan ka bogan doontid aadna maxay ahayd waana qaadasho ay kugu noqon doonto marka intay qof kale jacayl la jili laheyd adigaba jacaylka la jil hooyo iyo aaba labadiinaba jacaylka siiya midda kaleeta waxay tahay oo aan rabo inaan idiin sheego gabadhaada markay arrintaas kuula imaado ha fiijinin hala dagaalin taleefonka ka qaadin ee maxay ahayd ha ku qaylinin niyadda ha ka jibinin laakiin waxaa sameynaysaa soo dhoweysa gabadhii la sheekaysa gabadhii qalbigeeda deji gabadhii maasha allah dheh waa fiicanta inaad guursatid
kuwaani waa wax saxsanta inaa guursatid laakiin waxa sameeyneysa ma taqaana si waxa rabta wiilkana waa wiil yar wiil maanta guursan kara ma aha gabadhaadii maxay ahayd meel dejisan kara ma aha waxa uu aragtay wiil yar waxa rabta markii inaad noloshiisa ka bixisid rabta soo maaha waxa sameeyneysa gabadhii markii ay macnaha ay aragtay in ninkan wiilkan wiil yar u yahay waxa sameeyneysa in guriga keenso gabadhii la sheekeyso waxa dhadaa hooyo arin fiican waa wiilka guriga keenso ha ku imaado ha kula sheekeysto halka fadhiga la fariiso wuxuu ku sheegay ka dhageyso arimaha macnaha ee gabadhii waxaan macnaha inaad la sheekeysid oo aad dhadaa hooyo waa sax gabadha markay inta la yihiin wuxuu u baahan yahay dulqaad aad iyo aad iyo aad u baahan wax walba inaa hooyada u dulqaadato ayaa fiican marka la sheekaysatid telefoonkeeda waxaa dhadahay waa sax wiilka guriga keen iskaaya bar aabaha bar walaalaha bar eelkaaga bar wax kasta bar diyaarana kuulanahay wax walba waan kuu sameynana garabkaagan taaganahay maalinka dambe guriga markuu ugu yimaado waxay farxaysaa waxays leedahay waaw hooyada wax walba kula rabtaa gabadhii waxba kaama qarinaysa markaa laakiin gabadha haddii aad la degasho dibdib bay u guranaysaa laakiin haddii aad dhadahay sax waay laakiin guriga kaas wiilka ha ku imaado ha is aragno familka bar haddii aad dhahda gabadhii wax walba kaama qarinaysa way kuu sheegaysaa wax walba saaxiibay kula noqonaysaa way kuu soo dhawaanaysaa wayna kugu farxaysaa waxayna leedahay hooyada arrin fiican ay kuu sheegto wayna kugu farxaysaa guriga markii wiilkii ay keento kaleeto waa arkaysaa wiilka soo maa haye hooyo muxuu ku leeyahay guurkiisa u raba arrimaha guurka waagii aa yaraad sidaa usoo guursatay guurka maxay wax laga dhaxlo waxyaaba badan oo laga sheekanaysaa hooyo waa sax markii muddo laga joogo laba maalin waxaa sameynaysaa laba maalin maalin haddaa weysid yarkii weydii hooy aawu yarkii macnaha guurka ku heshiiseen oo ku imaan jir baryaan kuuma imaadee maxaa dhacay u waxa ku imaaday guriga dhe micnaha waxaa iska dhigaysaa sida qof gabadhaada ninkii ay shukaansanaysaa la rabo kaleeto adiga hooyaata ninkan waa u jeedaa waalidna indhihiisa meel dheer ayay wax ka arkaan waa aragtaa ninkan inuu gabadhan dhaqan karin una guursan karin laakiin waxaa tuseysaa ayada inaa ninka la rabtid oo kale okay maalinkii dambe waqtiga markii ay wada qaataan waxay dareemaysaa waxay yeelaysaa gabadhii waxay qaadanaysaa waxay yeelaysaa waqti in micnaha qalbigeeda ay ka fikirto ay waqti siiso ay dhahdo hooyada horta waxba kuma diidana okay mustaqbalkaaga inay qalbigeeda ka fikirtay gaaraysaa laakiin haddaa marka hore cadaadis ku saartid oo aad dhahdid iga dhaaf albaabka aad ka xiratid waxay leedahay horta carar marka horeba ninka la carar ma fahantay marka waxaan ku leeyahay hooyo ee gabadhaada caqdihaas daqdiha saarin cariirina ha gelinin maxay ahayd markaa la sheekaysid wax walba aa weydiisid go-aanka ay gaartay aad micnaha ka ogaatid wax meesha ay marayaan xaaladeeda waxaad ka ogaatid wiilka aa wareysatid maalinka dambe aa isu daadaysid way kuu daadsameysaa shabaqay kugu soo dhacaysaa waxay ku leedahay hooyo hadalkaaga jiro wax walbana way kuu sheeganaysaa markii dambe maalintii markii xilli muddo laga joogo kadib waxaa leedahay hooyahii wiilka waxaa ku dhahdaa familkeenii diyaar ay ku yihiin isoo doon ehelkaagii iyo qaraabadaadii noo keen way farxaysaa ilaan gabadha ninkii rabtay waxay leedahay familkaagii keenso gurigii maxay ahayd imow reerkii iga soo doon wiilkii hadduu daacad ahaa oo reedi wuu keensanayaa oo maanta reer garab taagan uu haysto laakiin wiil isagaba gabadhaada la eg amaba ka yar cid soo daba raacayso maanta gabar u raadsanaysa ma jirto soo maaha waxay arkayaan reerkii in gabadhii micnaha wuxuu arkaya wiilkii in gabadhii ay guur diyaar u tahay asagana famili aan ka dambeynin wuxuu bilaabaya goos goos wuxuu bilaabaya mobeelka uu ka jirto wuxuu bilaabaya xiriirkeeda sidoo hore u kari waxyaaba badan bilaabay gabadhii halkaa maxay ku helaysaa marka janis gabadhii waxay ku helaysaa halkaas inay aragtay ninkan inuu been sheegayo hadalka hooyadeedna ay run sheegayso waayo bikaas hooyadeed waxay arkaysaa inay ninkan la rabto hooyadeed laakiin asaga uu been u sheegayo hadalka hooyadeed ee saxta ay arkaysaa gabadhii marka waxaan ku leeyahay hooyo ha sameynin arrintaas haddii gabadhaada saaxiib ala noqoto haddii aad jeceyl badan siisid gabadha wiilka way ka il nagushahay wayna ka indha adag tahay wayna ka go-aan adag tahay marka waxaan ku leeyahay hooyo u samey arrintaas maxay ahaydee markay aragto in wiilkii maxay ahaydee uu diidayo uu leeyahay familkii waa waqti kale ama meris uu galo ama maalinba maalin uu dhibo ama ballanba ballan u dhibo gabadhii markaa niyadeeda saasay kaga baxaysaa ninkii ninkiina ma aadan ku xumaanin gabadhaadina way kuu joogtaa ninkiina tartiibu shabaqa kaga baxay markaasee ninkan shabaqa ugu bixin kartaa gabadhaadina ay u badbaadi kartaa waxay gabadhaada ku badbaadi kartaa adigoo la sheekaysto waxay gabadhaada ku badbaadi kartaa adigoo haye dhaho waxay gabadhaada ku badbaadi kartaa adigoo dulqaad fara badan uu sameeyo aniga waxaan ku leeyahay haddaba aniga waxaan ku leeyahay hooyo gabadhaada heshiis la noqo saaxiib la noqo ha fiijisan cadowna ha ka dhigan hana la dagaalin haddii aad la dagaashid waxay leedahay halkaas ayaa lagaa jecelyahay meesha lagaa jecelyahay aad hooyadan buuqa badan hooyadan qaylada badan aabahan stresska badan wiilashan ugu qaylinayo guriga mar walba adiga lagu aragsay waxayba iska dhadhicinaysaa xaafadda dhanba cadowga ugu horreeyaba in gurigeeda uu yahay ama waalidkeeda inuu yahay iska dhadhicinaysaa
لكن هدرنسين وحص قلبي جاد وحص يقولون درنسين جوري الجوكتين أدون كلو جج عليها الدنيا ذا أنت إيه جوكت جوري إيه جوكت إنه جج عليها درنسين هدي إيه كل هذا وقصرة هواي مركو إله الجبر كسي وحيل وكو معنا وحاكو في عن أم إن الله ذا هدول قات فربنا وحاكو في عن وحول بينك في كركرت وحافي عن إن هواي ذا إيه نرش الجبر المستقبل كان أهس أهر سيركرت معها إن تقول يبود يدقال يبحر ما يعيش أذكر جيس معها مركو حاله هاي إن قبل هنا هو يمكن أبو يمكن كنت صارقات فضلا قبلها يعني اللي في جن يا محي هذا نيده اللي جيبين قبل حد نيده كجبته المستقبل كذا نوح لعبه بربلم أي ومانسه محي هذا قلبي جاي يسكر هذا سا وحياه فرب بدنا يا كل عايو وحياه هصفرها بدنا وحكي ورتي كرت وحواي والدك يا كرتي كرت مركو حاد لا يعي إن محي هذا أنا جو أحمر على عبدي عما تقول تلاقي البرنامج كسير كأوان أسوجي ذي أنا كفكريًا ومركب مسكح ذي الركروجي مع هويين فربضنا عركي أنا قلت تلاقي إن معناها أسوجي ذي هو يمكن وحي أنا قام أقول عمو إني كفائدة صندونا هدو إلى يراده وحنا إذا كنت جاية سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.